waxaa maanta galabnimada isimigu iyo miisaan ee loogu soo dhaweeyey degmada garabeg iyo qaar ka mid a deegaanada hoosteg wafti ballaadhan uu hogaaminayo musharaxa shegada madaxweynenimo ee xisbiga isbedeldoonka ah ee wadani iyo mas-uuliyiin ka tirsan xisbigaasi waxaana dadweynaha ku dhaqan degmada garadeg aanay u kala hadhin soo dhaweynta xisbiga isbedeldoonka ah ee wadani iyadoo ay buux dhaafiyeen wadooyinka taageerayaal muujiyey cududooda taageeronimo ee ay u hayaan xisbiga isbedeldoonka ee wadani soo dhaweyn kadib waxaa laysugu soo biyooshubtay goob qurxoon oo loo sii diyaariyey wafdiga uu hogaaminayo guddoomiye cabdiraxmaan maxamed cabdulaahi ciro ugu horeen waxaa madasha ka hadlay soona dhaweeyey wafdiga guddoomiyaha xisbiga wadani ee degmada garabeg aqoonyahan cabdisahal jaamac xasan siyaasi maxamed daahir barre xildhibaanadan xaaji axmed ismaaciil xildhibaan cilmiya axmed jaamac waxaana ka mid ah hadalladoodii sida tan reer garada guddoomiye maanta way codeeyeen waa kuwii reer argaabo horay codeeyey reer garadeg maanta way codeeyeen waxa inoo hadhay uun intii kaadhadhka qaadatayna ha qaadato inta kaadhadhku u dhiman yihiinna waxaan aad iyo aad idinka codsanaynaa kaadhadhkiinna inaad qaadataan si aad u samaysaan isbeddel khayr qaba si aad u samaysaan layskama kiin caashiqin oo wadani laba caashiqine markii dhaydhay badan ay samaystay degaanku ayay dacmeen tijaabadii hore way arkeene bal tijaabo labaad inay la galaan colka cabdiraxmaan hogaaminayo waana idinka sugaynaa taagidda halka tagaani maaha mid siyaasadeed oo dee yacni inta laysaga dhiro tuma hadhow la kala tegayo runtii waa mid xaqiiqa oo dhaba sidaa ku biyacaba annagu waxaan nahay garabkii xisbiga kulmiye ka soo wareegay xildhibaanada ahaa ee ka soo baxay waxaanu taageeradayadii iyo codkayagiiba ku wareejinay xisbiga wadani lix iyo toban sannadood baanu soo taageeraynay lix iyo tobantaas sannadood aanu soo taageeraynay waxaanu aragnay inaan wax dani ku jirin dabeedna waxaanu noqonay dad isbeddel doona xukunkan xukun dhaama doona oo la shaqeeya mayihin dad hunguri soo doontay oo isle waxa laydin siiyo haddii aanu hunguri soo doonanno isle inaga waxa laydin siiyo dee xisbul xaakimkaanu la joognay oo waxa u boobayaanu la boobi lahay waxaanu ka qajilay waxa ay boobayaan inaanu la boobno dadkayaga ayaanu u tudhnay waxaan idiin rajaynayaa inaad noqotaan aabbe iyo hooyo u noqotaan dadka Soomaaliland siiba sanaag waayo waxaa ka jirta dhib abuuran dhibtaasi a u baabiisaan waa inaa hooyo aabba u noqotaan anigoo ah maxamed daahir barre waxaan ahaa guddoomiyihii ugu horreeyey xisbiga qoomiyeed degmada garada waxaan ahaa isuduuhii wasaaradda caafimaadka gobolka sanaag sidoo kale waxaan ahay isuduuhaa wasaaradda caafimaadka gobolka saraar kana waxaan ahay xubin ka mid ah xisbiga wadani laga bilaabo laga bilaabo maanta waxaan ku biiray oo cududda iyo maskaxda iyo muruqaba kala shaqaynaya wadani insha allahu tacaala dadweynaha reer garadeg runtii ay u baahan yihiin isbeddel sida dalka oo kale oo dhan ay isbeddel ugu baahan yihiin siddeed sannadood degmada garadeg xusbiga kulmiye leh gunaanaday guddoomiyaha xisbiga wadani ahna murashaxa madaxweynenimo ee xisbigaasi mudane cabdiraxmaan maxamed cabdulaahi ciro sharaxayna ujeedada safarkooda iyo ballanqaadyo dhowra waa uu madasha uga sheegay boqolaal taageerayaashiisa ah waxaanu yidhi waanu idinka mahadnaqaynaa sida degme ahaan si mugle oo midaysan aad noogu soo dhoweyseen idinkoo in doorana sugayey annagoo safar dheer ku soo jiray mar labaad waa mahadsantihiin safarka iyagu gobolka sanaag iyo gobolka sool waxaa ujeedadiisu ahayd inaanu kala qayb gallo shacbiga Soomaaliland ee labadan gobol bilowga qaadashada kaararka codbixinta marka fariinta aanu idiin sidnay dhammaan shacbigana u sidnay waxa weeye inaad qaadataan kaadharka codbixinta si aa hadhowto xaq ugu yeelataan inaa codaysaan oo doorashada a codaysaan maanta Soomaaliland codkiinnu waa muhiim buu yahay waxaa noo muuqday Soomaaliland bari iyo galbeed meel kasta aanu taagno shacbiga Soomaaliland waxaa ka guuxaya isbeddel isbeddelkaasi cidda la beddelaya dawaa garanaysaan waxaa la beddelayaa kulmiye soo saas maaha kulmiye shacbigu soo tijaabiyey sideed sano hadda xukunkaay marka kulmiye bedelada diyaar baynu nahay insha allah isbeddel khayr qabaynu doonaynaa shacbigu wuxuu rajo ka qabaa xisbiga rajada oo ah xisbiga wadani waa xisbi himiladiisu tahay inuu wax ka bedelo horumar la'aanta iyo shaqo la'aanta iyo biyo la'aanta kulmiye waxaad moodaa Soomaaliland inuu qufur ku xidhay oo beesha caalamka ka xidhay insha allahu waxaanu doonaynaa xisbi ahaan inaanu maanta laga bilaabo sirfay u darro in bancaade laga qodo riig biyo macaan haddii la ka dhigo
ugu dambeyntii wuxuu gudoomiye cabdiraxmaan maxamed cabdullaahi cirro xadhigga ka jaray lix xafiis oo xisbigiisu ku yeelan doono degmada garabeg ee galbeedka gobolka sanaag. Wa maxamed aadan, wararka star tv, degmada garabeg.